يراهدان او اي ان وخي دنگاغالها iyo ciya qabto oo ama lagu xukumo oo ama lagu xiro oo ama lagu namale en geela waa weynkiisu durduriyay aarankiisana maxaad u maleen marka hadii ay madax dhaqameedkeenu durduriyaan oo waxay doolka iyo wixii aan waxba garanayn ay ku hadlaan ay ku hadlaan iyo waxa la yiri waxaan ku hadlaan een hadkii bay ka baxeen madax dhaqameedku waxa weeyaan inkastoo uu aad u farabatay haddana waajibaad buu leeyahay madax dhaqameedku madax dhaqameedku waa qayb ka mid ah madaxda waddanka waxa weeye hadday iyagu siday doonaan u hadlaan oo waxa la waxay doonaan yiraahdaan oo ay een wixii dhangaagaalaha iyo ciyaalka iyo wixii aan waxba garanayn ay ku hadlaan ay ku hadlaan iyo waxa la yidhi een geela waa weynkiisu durduriyay aarankiisana maxaad u maleen marka haddii ay madax dhaqameedkeenu durduriyaan oo waxay doonaan ku hadlaan een hadkii bay ka baxeen wax qabto oo ama lagu xukumo oo ama lagu xiro oo ama lagu namale marka qofku haddaan wax damiba ka baqan ahayn oo wax meel u sii yaalla ama maxkamadu yaalla aanu ogeyn waxa weeye wuxuu doonu iskaga hadlayaa marka waxaanu soo jeedinlaa madax dhaqameedka waar dadka idinkaa u salaadiina oo idinkaa u cuqaala oo idinkaa laydinka rabaa inaad dejisaan ma lihidin inaad kicisaan marka waxaanu idinka codsanaynaa ama aanu idiin soo jeedinaynaa waa dadka qabyaaladda iyo kala farka iyo xumaanta iyo waxaa dadka ku beeraysaan ka daaya oo wax wanaagsan dadka u sheega oo laydinkaga daydo madax dhaqameedka intaasaa kaga baxaya ninka siyaasiga ah ninka siyaasigana waxaan leeyahay waar dadkan aad kala ququbayso ama aad wax u sheegayso ama aad leedahay waa sidan ama aad leedahay ilen borsays iyo meel la maro iyo waqt loo maro haddii aad dalka wax ka doonayso ama aad inaad madaxweyne noqoto ama inaad maxaan ku dhahaa dalka xukunta aad doonayso waddo la maraabay leedahay haddii laystilo ama halkaa imika aad wax ka doonayso wax ka dhacaan dee aadna wax xukumi maysid ka kale sii joogaana waxba xukumi maayo meeshii dhibaataa ka dhacday waxaan idin leenahay idinkuna waar nabaddaa wax ku tiine nabadda ka shaqeeya saxaafadda saxaafaddana waxaan leeyahay war ilmaadee rayaal waxaa la yidhi hadalku marna waa wanaag marna waa xumaan xumaantu way sii kala tahay waa dadka markaa wax ka duubaysaan intii aa idinku dalka ku lahaydeena wanaag ahayd ha ka teginoo ninkaa wax ka duubaysaan wax dalka iyo dadka iyo diintaba ku qaldan hadduu maxaan ku dhahdaa uu ku hadlo war ilmaadeerayaal idinkuna dee bal qaybtaa dalka wax yeelaysa ka taga oo awood baa u leeyd inaad ka saartaane ka saara oo idinka laftiinnu wixii wanaagsan ee aan dalka waxba yeelayn sii daaya dhallinyaradana waxaan leeyahay waa dhallinyaroy ha ku dayanina waddankan idinkaa u daayar idinkaa u soo koraya nimaan dan idiin ahayn waxba idinku tarayn colaad idin gelinaya
هكو ضيانينا او كفو تجنادا بل يردو اقوم بين لاذا لا يردى كادا انت ودكا لبيا صدقا سندود ودى ليروح براتي وحان لاي نيكا دنجا جالا ايس كهد ليا اهدو دونا سلطان كاجيا اهدو دونا عقل كاجيا كفر سو حلي يعي لا يري كفر صدا وحن نكاس لي يعي واقوم بد براتي اقوم تاد براتي واتشو كذا كذا oo aku anfaado taasina waa taa dowladana mid baa leh dowladana mid baa leh waxaan u soo jeedin lahaa dad badan oo salaadiina ama madax dhaqameeda ama uqaala oo waxay doonaan ku hadlaya oo waxay doonaan TV ga kale oo waxay doonaan ku hadlaya ayay daawanaysaa oo sidaa warkaysaa waxaan u soo jeedin lahaa waa dadkan sidaad waxa uga badbaadin lahayd ama aad waajibkaaga uga gudan lahayd wasiirka arrimaha gudaha arrintaasi indhahaagu ha taagnaadaano dhinac walba ha eegaano waxa loo baahan yahay cidda dalka xumaynaysa wax ku xumaynaysa madax dhaqameeda weliba adiga xukuma uqaasha salaadiinta ma xukutid laakiin uqaasha ninka wax siiya waa adiga waxaan ku leeyahay ee mushaarka siiya waa uqaashaada la xisaabtan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi